Jandaay Fareysa oo ahay sarkaalkii u sarreeyay ee xilka haya dawladda Mareykanka ee booqasho Soomaaliland ku yimaada sanadkii 2008 iyadoo markaasii ahayd kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa ka hadashay mowqifkii siyaasadeed ee maamulkii madaxweyne Bush ee ku wajahanaa Soomaaliland iyo waxyaabihii ku kalifay in maamulkaasi uu la xiriiro ama uu Soomaaliland la yeesho xiriir toos ah. Ms. Fareysa oo marti ku ahayd barnaamij lagu wareysto siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Mareykanka ee ka soo shaqeeya qaaradda Afrika ayaa tibaaxday in aanu jirin markii Bush talada qabtay siyaasad rasmi ah oo ku wajahan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo Mareykanku leeyahay, balse wixii ka dambeeyay 2011 markii la weeraray daarihii dhaadheeraa ee Mareykanka ay dawladda Mareykanku si gaar ah u soo eegtay dhinaca Soomaaliya, waxaana sheegtay inay jireen waxyaabo ku kalifay Mareykanka inuu si gaar ah u eego arinta Soomaaliland. Waxay sheegtay in Soomaaliland ay ka jireen ammaan buuxa iyo weliba nidaam dimuqraadiyadeed oo keenay in shacabku ay si rasmi ah u soo doortaan madaxweynihii u horreeyay ee ay yeeshaan ee cod ku yimaada sanadkii 2003. Waxay sheegtay doorashadaas inay ka horreysay hafti dastuur oo shacabku ay ugu codeeyeen in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya inteeda kale, iyadoo oo xustay in Soomaaliya dhinaca kale ay ka jireen qulqulatooyin iyo ammaan darro xoogani iyo dowladku meel gaar ah oo aan caga adag ku taagnayni. Arrintani waxay keentay inuu soo taro farqi u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya, iyo weliba rabitaankii beesha caalamka ee Mareykan ku jiro ee ay ku doonayeen in ay Soomaaliland ku taageeraan. Tanna waxay ila tahay runtii waa markii u horreysay ee Mareykanku uu Soomaaliland soo eego isagoo eegayay arrimihii Soomaaliland gudaheeda ka jiray ee dhinaca dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonida buuxda, ayay tiri Mr. Fareysa. Jandaay Fareysa waxay ka dhawaajisay in Soomaaliland ay Afrika ku lahayd wadamo badan oo taageersan qadiyadeeda, inkastoo ay magacowday dhowr wadan oo ka soo horjeeday. Koonfur Afrika waxay weligeed ahaan jirtay taageero xoogan oo Soomaaliland la garab taagan waqtigaasi taageero, sidaan xasuusto Kenya iyo Ethiopia waxay iyaguna ahaayeen taageerayaal dhinaca madax bannaanida Soomaaliland janjeera. Djibouti iyo Uganda aad ay uga soo horjeedeen Soomaaliland, sidan xasuusto Nigeria waxa ahayd ama ay qabtay aragti la dhacsan dhinaca qadiyadda Soomaaliland. Waxaan dareenay inuu jiro isbahaysi xoogan oo uu hoggaamin karo ururka midowga Afrika oo doonaya madax bannaanida Soomaaliland laga mara dhiliyo. Mareykanka laftiisuna wuxuu danaynayay in midowga Afrika uu doo fadhiisto arrinta madax bannaanida Soomaaliland, ay Mr. Fareysa ay intaasi raacisay oo ay tidhi. Ms. Fareysa waxaa laga weydiiyey in Mareykanku gaabiyey inuu dabada ka riixo qadiyadda Soomaaliland si ururka midowga Afrika uga midho dhaliyo, waxaana sheegtay in arrintaasi ay caqabado badan ka hor yimaadeen isla markaana marnaba aanu Mareykanku doonayn inuu isagu hormud ka noqdo, isla markaana uu danaynayay in midowga Afrika ay u daba fadhiisto arrintaasi. Waxaana sheegtay hadduu Mareykanku geli lahaa arrinta Soomaaliland inay adkaan lahayd maadaama ay jireen wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaalla oo iyagu ka soo horjeeday qadiyadda Soomaaliland. Ms. Fareysa waxa ay ka hadashay xiriirkii Mareykanka iyo Soomaaliland dhexmaray. Waxaanu xiriir toos la yeelanay Soomaaliland annagoo taageernay dhinaca horumarka, taageernay isla markaana taageernay doorashooyinkii ay qabsan jireen tababaro, iyo in aanu xiriir la yeelano furan. Inkastoo aanan si rasmi ah u aqoonsanayn, haddana waxaanu ixtiraamaynay xiriirkii iskaashiga aanu lahayn Soomaaliland ee aanu kula macaamilaynay. Markasta waxaanu sugaynay sida midowga Afrika ka yeelo arrinta Soomaaliland. Ms. Jandaay Fareysa waxa ay sheegtay in markii ay xukunka ka degeen xukuumaddii ka dambeysay ee madaxweyne Obama ay qaadatay siyaasad cusub oo ka duwan tii madaxweyne Bush uu ku wajahay Soomaaliland. Waxaana sheegtay in madaxweyne Obama iyo weliba mas-uulkii ka dambeeyay iyada ee xilka kala wareega dhinaca Afrika Mareykanka u qaabilsanaa inuu la yimi siyaasad cusub oo beddeshay jihadii siyaasadda Mareykanka ee Soomaaliland ku wajahan, iyadoo sheegtay in mas-uulkii ka dambeeyay uu Soomaaliland iyo Soomaaliya u aqoonsaday hal wadan, isla markaana ay u sameeyeen hal siyaasad oo ay kula macaamilaan. Mr. Jandaay Fareysa oo ah siyaasad rugcadaa ah oo in badan ka soo shaqeynaysay, xilal badanna ka soo qabatay dowladda Mareykanka, waxa ay sheegtay isla markaana ay ku dheeraatay in Soomaaliland ay u ahayd Mareykanka meel muhiim ah.